mustaqbalkeeda iyo wax ay ku dambeyn karto maadaama hal sano uu dhamaado baarlamaankii madaxweynaha maalmo kadib ay dabaaldegi doono waxaan ka wareystay xilwaan professor Ahmed Cabdirasaaq Cabdullaahi Khamsa adiga iyo idaacadda waa maxsantiin galmudug waa uu ka mid yahay maamul goboleedyada dalka ka dhisan mid ka mid ah hawsha galmudug ay u hayso dowladda federaalka iyo kaalinta maamul goboleedyada ka taagan tahayna waa kaalin dhexaad sida ay ogsoonta galmudug waxay ku taallaa bartamaha soomaaliya waxaa ka soo jeeda qabaali aad u fara badan oo soomaaliya waxay ku dhisan tahay 4.5 waxaa ka soo jeeda ra-iisul wasaaraha waxaa ka soo jeeda madaxweynaha waxaa saameyn aad iyo aad u weyn ku leh galmudug doorashooyinka imaanayo galmudug waxay u taagan tahay sidii soomaaliya ugu dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah waqtigeedana ugu dhici lahayd saa uu soo tahay madaxweyne Axmed Cabdi Taariikh Qorqor wuxuu u istaagay uu doorkiisii qaatay nabadeynta ahaa oo aad ogeed uu sumreeb 1 iyo 2 iyo 3 guulna kusoo dhamaaday waxaa ka dambeeyay inuu waanba baxay gaalkacyo u tagay garoobe haddana xamar uu joogo degmooshiisiinta iyo sidii doorashada waqtigeeda ay ugu dhacday marka laakiin howlihii galmudug oo dhanba waa la ilaawo soomaa muddo bilooyin ah waxaa lagu mashquulsan yahay doorashadii guud ee soomaaliya waa mas-uuliyad wadareed kaliya galmudug mas-uuliyad kama saarno madaxdii galmudug oo dhanna muqdisho wada joogaano arrimihii galmudug ma jirto cid sii wada ama ku howlan ma oran karnaa galmudug waxay ilaawday danaheedii gaarka ahaa intii ay ka fakarisay dantii guud oo dad badan ka dhexeeyay iyo madax kale Soomaaliyaba haddii aan ku xasuusiyo adiga iyo bulshadeena dhageysanaysa galmudug baarlamaankiidii waxaa la uu soo baxay baarlamaanka labaad 11 January sanadkii la soo dhaafay 2020-ka shalay toola ayuu sanad guuridiisii ahayd hal sano kasoo wareegtay waxyaabihii uu qabtayna aad iyo aad ayuu fara badan yihiin oo waxaa ka mid ah in howlo fara badan uu qabtay baarlamaanka waxaa ka mid ah howlaha kale ee xukuumadda qabatay canshuur aruurintii iyo nidaamkii dowliga ahaa oo galmudug intiidii badan gaaray waxaad ogsoon tahay waqtigii yaraa oo galmudug halka shanaha ay dhisan tahay maamulka labaad ee galmudug baarlamaanka labaad ee hadda shaqaynayo in howlo fara badan oo aan la soo koobi karin ay qabteen haddana fasaxa waxa ugu weyn fasax ku jira oo kalfadii saddexaad ee baarlamaanka u furmi rabo waqti dhow waa baarlamaanka xukuumaddu way shaqaysaa oo xafiisyadeedii iyo howlaheedii way socdaan doorka muhiimka ah ee dhexaynta ee madaxweynaha galmudug uu wadanay waa doorkii aan u dooranay inuu noqdo nabadoon ka shaqeeya nabadda waaye marka yaa hadda galmudug ku sugan oo madaxa madaxweynihii iyo ku xigeenkiisii iyo saddexdii gudoomiye baarlamaanba xamar bay joogaan intii markii ugu wardambeysay yaa hadda galmudug madaxweyne ka ah anaga haddii aan nahay galmudug dastuurkeena waxaa inoogu qoran inaysan dalka ka maqnaan karin 50 qof ee ugu sarreysa dalka ama galmudug 50 oo ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo saddexda gudoonka ee baarlamaanka ah dalka marka la yidhaahdo waa dalka Soomaaliya ee ma aha in dal goonida ay tahay galmudug marka haddii ay joogaan Muqdisho iyo haddii ay meel kale joogaanba galmudug waxay ka mid tahay Soomaaliya saa ogsoon tahay marka la isugu tagay cilmibaarista heritage-ka iyo boodihii ka socday garoobeen waa ogtahay in madaxdiina ay cadaysay inay raalli ka tahay in awoodaha oo dhan ay usoo noqdaan central government-iga dowladda dhexe maamulka galmudug ee jooga Muqdishona wuxuu joogaa dalka oo dalka muusan ma ka maqna laakiin howlaheedii way socdaan laakiin xilibaan dastuurkiina waxaan filayaa inaanay sida ku qorneen waxaa ku qoran inaanay 40 cisho ka maqnaan karin gudaha deegaanka galmudug ama deegaanada galmudug maamulada kalena waa la mid 40 cisho ma dhammo waa run laakiin dhammaantood way ka maqan yihiin galmudug meel kale Soomaaliya daraba ha joogaan sax ma tahay inay galmudug ka soo wada tagaan oo ay faaruujiyaan anaga dastuurku waxaa inoogu qoran in ay hal mar ka wada maqnaan karin 50-tooda dalka marka galmudugna ma aha dal kale ee dalka Soomaaliya ku dhex yaal waa maamul ka tirsan dowladda Soomaaliya daadejinta maamulka markii la sameynayo aan doorano federal system Soomaaliya ee qaaratay marka markasta uu joogo madaxdeena qof ka mid a Muqdisho ama Soomaaliya meel ka mid ah waxaa ansaxaysa inuu dalka qeyb ka mid u joogo taasina waxay abuureysaa in dastuurka la ilaaliyay oo madaxdeena dastuurka ay ilaalisay
ومعسنتها قلمدوغ وحي دقال كل جرتها الشباب وحي دقال كل جرتها دقال كقبائل كأه ومدبدا كراغي وحادو قيد معلمي هادو قدن بين الشباب إلا دقال لما يدى الشعب ومرعي ذا مدكو إلا باتنادي ملتري صوماليا كعاوي وهر القصو قاد بعادوين دقال لذا صعودة يدلالك قال كعية كدعية iyo colaada ka jirta xuduudda ama soodinta u dhaxeysa galmudug iyo Hirshabeel arrimahaas oo dhamarka la isku soo aadiyo iyo jawaabka siyaasadeed ee jira ma oran karnaa xilli muhiim ah ayay madaxda galmudug siyaasadii guud ee waddanka ku mashquuleen intii ay iskala qaybin lahaayeen oo tan galmudug iyo tan qaranka ay ka dhigi lahaayeen dad loo kala diro sidoo kale soo taay qoomta Suuriya ayaa cadeynaya in ciidamada ay hoos imaanayaan dawladda federaalka marka la diris la dirida laga dirirayo kooxaha arigsiga al-shabaab ma aha wax kaliya yaala galmudug waa wax ay waajib ka saaran yahay qof walba Soomaaliyeed si gaar ah dawladda Soomaaliya federaalka ah oo ay ciidamada hoos qaadaan marka hadii shacabkii galmudug iska caabiyeen oo ay ku amaanan yihiin dawladda galmudugna priority koowaad oo ay qabaneyso waa in maamulka uu baahaa oo deegaanada dhow u gaara waa mid labaad ee la dirirka aragtixsan marka waxaa muuqda in guulo muhiim ah laga soo hooyay dadka deegaanka inay iska caabiyaan waxa cusub maaha wax soo jir jiray oo sameeyay la soo dhaafay caadaha oo la bartay waaye dawladda Soomaaliya tilaabe qaaday ciidanka ee laatanada gaaray guulo muhiim ah way jiraan waxaana cadeynaya halkan ka sheegaya in dawladda galmudug ay ku amaanan tahay marka loo fiiriyo maamul goboleedada kale ee waa ugu dambeyn baarlamaanka halsan ay joogan madaxtooyadii waxay dabaal degi doontaa February 2-deedii waa bil ka yar ba ka dhiman halsan maxay idii muuqda ma inaad meel fiican gaarteen ba ma in wali wax qabiid ka yihiin ba maxaas isleedahay sanadka way isbedelaya hadii qiimeynta number loo sameeyo numberku ugu sareeyaan qaadan sababtu waxay tahay galmudug maalintii baarlamaankii uu soo baxay listigiisii gudoonka baarlamaanka ay doorteen oo ay doorteen madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka galmudug waxay jirtay masaafo oo aysan darin maamulkii ku horeeyay kankii ku horeeyay waxaa muuqda isfalaad iyo aad u xoog badan waxaa arkaysaa in maanta galmudug doorka ay qaadanayso uu ka muuqdo federaalka oo dhan dalka gabi ahaan waxaad arkaysaa in cashuur aruurintii bilaabatay waxaad arkaysaa in ammaankii deegaanada uu aad u qurxan yahay waxaad arkaysaa in maamulkii baaxay oo raadiyay dhan ay dhisan yihiin garsoorkii galmudug oo meesha ka maqnaaya la abuuray uu dhisan yahay waxaad arkaysaa galmudug systemkii dowladnimo oo dhammaystiran inuu shaqaynayo